السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أصحاب تايدا قيمها يقدرين تمدنو ميل كستو عدا فادوني ده يدعالي ببت فجوكتان سبح وناكسن قلب وناكسن يهبو وناكسن وقت كستو عايدين تحايبا وناكسن كسو دوادا وربحنا دي قدن بيي أما عبلي ددي مركز تي غور كستا إيولي بحل كستبا آنوغا براتين وحان إذين ودا إيدامو أما مليشيات كترسن مامور كأرجع السدا لمقع بحي سومالي لان ayaa lagu arkay meel wax yar u jirta magaalada Yeeli muqaalkii u dambeeyay iyo warbixin ayaa idin ka wada halka dhinac kalena aan idin wado taliyaha booliska gobolka Nugaal ayaa isaguna sheegay in maalmaha dambe lagu arkayo falal amni darro oo ka jira gudaha magaalada Garoowe kuwaas oo ay geysanayaan ciidamo wata tuutaha ciidamada dawladda hase ahaatee markii dambe la ogaaday inay ka tirsan yihiin ciidamada mucaaradka iyadana muuqaal iyo warbixinayaan idinka wada halka dhinac kalena aan idin wado ciidamada xaqdirka jamaahiirta SSC ayaa hawlgal ballaaran waxa ay ka sameeyeen inta u dhaxaysa Oog iyo Gumeys iyo Wuliba Gumeys iyo Boqorkayn iyagana muuqaaladoodii u dambeeyay ayaan rabaa inaan idinka dabageeyo haddaba intaan nagu dagaalin sidii caadadeena waxay fadlan haddana nagu cusubtahay subscribe naso dhe lana si wadaag saaxiibo farabadan oo wanaagsan sida idinkoo kala horey haddii aan nolol joogtayna waan idinka mahadcelinayaa like to markasta waxaanu taageerigelin meelo fogfog ah farabadan oo gaarsiinaysaa wixii talo iyo tusaalana commentiga hoose ayaa nagu soo wadaagi kartaan kusoo dhawaada haddaba haddii aan ku horeeyo maleeshiyaad kasoo jeeda isla maleeshiyaadka maamulka argagixisada la magacbahay Somaliland ayaa lagu arkay meel xooga u jirta magaalada Yeele bal marka koowaad muqaalkooda ay wada daawan hello war guutada ma taa tuma war guutada wadna qabad wadna qabad haye yeele jooga yeele maanta magaalada yeele waata sugaan arrun uga dhigay beembe mooday salaad runba beembe mooday aan rumeyes maanta tasfiile ma taa war rumaysteen gari kamay alla walki ku yara waa ka gaari ya ka habar ayu kar waa karaana seeginaanay waa wadaa waxa way wa soo socona waxaan noo balana maanta maanta ku jirtay video way dhixisan ku soo doona yeele dhixis runtii waa maleeshiyaad ka tirsan maamulka argagixisada la magacbaxay Somaliland oo aan maalmahanba idin sheegayay in lagu soo daabulayo Boqorkayn hase ahaatee halkan ay joogaan waa meel xooga u jirta magaalada Yeele oo ah taliska u dambeeya welibana una horeeya ee ah ciidamada xaqdirka jamaahiirta SSC maalmahan maamulkaasi waxa uu wadaa inu soo aruriyo maleeshiya beeleed iyo waliba xaraadigi ka haray ciidamadii ku soo jabay koocade halka dhinaca kalena qoriligood laftigeedana ay geeyeen maleeshiya beeleed ka soo jeeda ama ka soo kala jeedaba beesha xabar jacelo gaar ahaan suulamadow maalmahan waxay ku daablayeen hub iyo saanadba iyaga oo geenaya waliba laba meelood oo ay doonayaan inay targetkooda ay ka dhigtaan waa halka kuwaad oo ah qoriligood iyo waliba Boqorkayn oo iyadana ay doonayaan labada meeloodba inay culeyska ay soo saaraan isku soo wada doodob taliskii jabay ee laga soo saaray goocade ayaa marba dhinac ciidamada u raraya halka habeen hore ama shalay taba uu ciidama ay ka qaadeen magaalada Oog iyaga oo geeyay lug haya wixii warar ay ka soo kordha gadaal ayaan idin kala soo wadaagi doonaa hadii aynu ka gudubno aynu u soo laabano taliyaha booliska gobolka Nugaal ayaa isaguna sheegay in maalmahan u dambeeyay lagu arkay gudaha magaalada ama caasimada Garoowe amni darro ay sameeyaan ciidamo sita dariska dawladda bal marka koowaad muuqaalka aynu wada daawano isaga ayaa inoo sharaxaya waxaba degmada Garoowe marxaladaha ka jira badqana hadheer oo dal kuur iyo problemada ka jira amni waa problema amni oo la garanayo loo jeedo la yaqaan in waxa amni darada dal kuur keenayna waa qof askari ah oo dal kuur askari sheeganaaya oo tuuta qaba oo dal kuur qornaysta lagana yaabo inuu ciidamada badqana dal kuur oo yahay marxaladii la soo maray ee kamid aha oo kamid yahay
وحسبها يا وكله دال كورو يهاي عبد الدرادة خمر مقرد صوب على وطريها بوليس كه قبل كنوغال فرنتي وحاقو شاقاي إن اتران فلال أمن الدرو قده عاسمات دا دولد قبرت كبوتلان قارهان مقالديسة قروي وحاكله او شاقاي وليبا تفاصيل او كبحيي دادك قيسانا يا أمن الدرادة إن يهين دادواتا توتا دولد دا وليبا توتاك ليا موتان حالك كالانا اي قوريو قرباها اي كوتان هاسي هاته وحال شاقاي ان دادكاس فلالك امن الدرادة كودا ايهين عيدا مدى معاردكا او مالمهان با خلاف حوغاني او كالدحيي ايهغا ايوح عيدا مدى الدولادة ايه وليبا مدحدا اوغو سرريس بوتلان هاسي هاته اوغو دنبين هاوشاس او سور لماتاي ماان تاوحي كدنبيا لماان عيدا مدى معاردكا اي كسوغان بررك كنترولادا سيبا كنترولكا غالكا ايو ايه كالاغا سوغل مغالدا iyo halka gudaha magaalada qayb ka mid ahna ay joogan in dhamaantood laga wada saari doono maanta lana geyn doono xariyahoodii ay ku sugnayeen markii hore waa sida lagu heshiyay iyaga iyo madaxweynaha Saciid Cabdullaahi Dani hadii aanu ka gudubno aynu soo laabano muqaalkeena u dambeeya waxa uu ku saabsan yahay ciidamada xaqudurka jamhuuriyadda SSC ayaa hawlgal ballaaran oo waliba saf ballaarana waxa ay ka sameeyeen inta u dhaxaysa oog iyo gumeys iyo gumeys iyo buqdhorkayn muqaalka halkan idin ka muuqda waa ciidamada xaq u dirka jamhuuriyadda SSC oo ku jira hawlgalkoodii ballaanaa oo markasta iyo xilli walbaba ay sameeyaan iyaga oo doonaya inay ku xaqiijiyaan amniga boqolkiiba boqol hase ahaatee waxay hawlgalkaas ay ka sameeyeen oog iyo gumeys inta u dhaxaysa iyo waliba dhinaca kale oo aan ka marnayn buqdhorkayn ilaa iyo gumeys hase ahaatee ciidamadan mar walba waxa ay u taagan yihiin sidii ay u difaaci lahaayeen sharaftooda iyo karaamadooda iyo waliba shacabkoodaba ciidamadan ma aha kuwa duulaan ku ah dhul iyo degmo ama magaalooyin aysan lahayn dhinaca kalena mana doonayaan inay weeraraan shacab aan iyagu waxba ka galabsan hase ahaatee mar walba waxa ay u gaafuureegayaan sidii ay xuduudahooda ay difaaca u dambeeya uga xidhan lahaayeen markasta oo la soo weeraro waxay u taagan yihiin inay istifaacaan ee uma taagna inay iyagu ay weerar qaadaan kana tallaabaan xadkooda u dhaxeeya labada shacab waa shacabka maamulka argagixisada milishiyaadka iyo waliba halka ay ku sugan yihiin ee ah shacabka SSC khatumo haddana la soo gaadhay ilaaya dhamaadka subscribe-na soo dhe lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale tanintanu ka kulmi doono waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.